waxaa nasiib darro ah beesha garxajis ee faysal iyo ciro isaaq ku kala dishay ee isaaq iyo dhulbahanti ku kala dishay ee ay maanta ilaahay u reebay ee kuwii u talin jiray ilaahay uga reebay leadershipka siyaasadeeda waxa ay xalay ku hadleen markaan dhegeystay wey horena waa u dareensanaa laakiin waliba riyahayga kibaan xay ku tuhmay yuhuudiina waa dhuustay waa ciro faysal faaruq waa nidiini horaana balan ugu qaaday markuu hadlaba anaynaan jawaabo maanta cid kale ka hadli maayo faysal waxaan leeyahay dagaalkii kan ku xigay waxaad tiri afu guriyaan u bixiyey ciidanka qaranka nuqubadda iyo kirista halala gaaro oo waxaad qaadatay kaalintii dumarku lahaayeen horta ciidanka qarankaad sheegayso kaad gacan libaax ku xasuuqday iyo ka gooja cadde ku dhintay horta waa isku mid taa ogow sababta aad u kala soocaysana anugu siiya waxaan saaka shirkan jaraa'id u qabtay ilaa shalay intii dagaalkaasi uu dhacay duufaan aan ugu magac daray waxaa miidii social mediaha ka hadlay labada hogaamiye ee labada xisbi ee mucaaradka ah faysal cali waraabe iyo ciro si wacan baan u dhegeystay warkoodii muuse cabdi iyo kooxdiisii arrintan u banbaxdayna xasuuqa iyo tirtiridda iyo isirnacaybkana ilaa haddeer iyagu kama jawaabin waxaan leeyahay jawaabta ay kaga jawaabeenna ee qoraalkaana waa ka hadli doona marka ugu horreysa soomaalidu waxay ku mahmahdaa ciil kama baxo reerkii nin xumi eelaliyo u yahay waxaa nasiib darro ah beesha garxajis ee faysal iyo ciro isaaq ku kala dishay ee isaaq iyo dhulbahanti ku kala dishay ee ay maanta ilaahay u reebay ee kuwii u talin jiray ilaahay uga reebay leadershipka siyaasadeeda waxa ay xalay ku hadleen markaan dhegeystay wey horena waa u dareensanaa laakiin waliba riyahayga kibaan xay ku tuhmay yuhuudiina waa dhuustay waa ciro faysal faaruq waa nidiini horaana balan ugu qaaday markuu hadlaba anaynaan jawaabo maanta cid kale ka hadli maayo faysal waxaan leeyahay dagaalkii kan ku xigay waxaad tiri afu guriyaan u bixiyey ciidanka qaranka nuqubadda iyo kirista halala gaaro oo waxaad qaadatay kaalintii dumarku lahaayeen horta ciidanka qarankaad sheegayso kaad gacan libaax ku xasuuqday iyo ka gooja cadde ku dhintay horta waa isku mid taa ogow sababta aad u kala soocaysana anugu ma garanayo labaduba waa isku mid xalayna waxaad tidhi adoo ooyey iyo ilma ku hayso oo iska bihinbeenaya sida ooyinta iyo xaaska soomaalida guud iyo dabada waxaan ugu baaqayaa hamidowdo xilliga qaranka la difaacee habaa la gaadhay muuse laguma socdo kan laguma socdo tuutaan soo qaadanayaa faysalow tuutuu wax ma dila nin baa wax dila nin baa wax dila waxaan ku leeyahay saaka kuwa aad isbarbar taagayso iyo kuwa aad ilmada iyo xaaska usii daynaysaa iyo kuwa aad u barooranaysaa iyo kuwaad lahaydahayala isbarbar taagu waxaa leeyay kuwa miisa hogaaminayaan umaaha inay yihiin waa kuwa gacan libaax kuwaasaa kaaga baahna kuwan waxba kaagama baahna horaad muqubadii iyo kristii aad sii u keeni jirtay gooj cadda ugu keeni jirtay aad gacan libaax ugu bedeshay maantana haddaad kuwan wax ugu tarayso oo aad ka naxayso oog bay joogaani ee ugaha muqubadii iyo kristi tuutana qaadan mays tuutana qaadan mays ma qaadanaysid anaa og haddaad qaadanayso horaad u qaadan lahay cirana waxaan leeyahay ama ceelaf weyn ka hadal ama goota cadde ka hadal iyo laascaano ama gacan libaax ka hadal soomaalidu waxay tidhaahdaa nin la tolay bay tala u taallaa aday maanta tala kuu taallaa intaa kuu dhaleeyahay faysal faaruqow af guriye ninkii bixiye baad ninkii maalinta laascarood mageydadeeda madaafiicda lala dhaco u durbaantumaya ku mashxaradaya baad waana khasab inaad helayso intaad nooshahay haddaadan aakhirana waad ku helaysaa ifkana waad ku helaysaa qofkuna wuxuu ku godagoogo oo ku naar muto bay ka mid tahay horta kudigashada iyo inuu ku raaxaysto xasuuq naf islaama oo soomaaliya
وعقلياي وأكاغدي جاية كاوى كتري ميسيدي وكو عدم دن ميسيدي أفكاغاكو عدم دن تاسعقلي هتا عقلي لاي داعشت يو أجاكي حسدة أكشيكتو إلا سعانوت كتاكا لانتانا أدام مدحوة وأنا كو عديني يا ولا حتى إنكي ميديا صوفري استي عالفك إلي ويل كيجي يسوي داعش كتيستن وصوت دغالكي سيريا كومنت حلكي سينا ديكا هيا وحلكا سكوكو في الدين تشوكو كابا بي وحسب جيني انتو كاغوري وحكوري كايس كعب اسكحو بكاركا بكوري وقدام بين وحن هذا كاغابا هيا تاتك درسكا اي بيراها اي ودا يالا يالو بدرين عراد درس او يالا سكودري او يالا سكور كيرين بالايا والله يوغي يقومي سكالة قولو مايا انتا ديامو كدعيو هو هذا يقول لك أن كالجور ما يا، بهر يحد أن كالجور ما يا، وريا روح عليه، تذكر دجاج ماذا هو الدجاج؟ الشعب كاهي، هاي لا شد إن بتجلي ذو ذا نقول باقيا، ونقول باقيا، ساكنا، أنا جو، قولي ساقلي يا، هي دجاج ولي هي مجار ولي هي أنا كم صحنا، ودولان كم نهين، نقول خي يجي بان شوبنا. عندي إسقاط إذا أكمل إذا إني نقصه دو سنة أول بوا نلد على بيشي كمان فائدة ديارنا وهم هذا وقام ما هذا قيا ما أملك بطلان أو أنا أهلي ما وداعنو أو أنا درس وداعنو وده يدبت شعب كود يدولة دو دبا تاجر دي أي نوم وتيان وأنا وقام ما هذا وعن شرير لا يابي و آدي آد عالم كأي الصومالي إي أدون كوحي أركاء اللي يابين وسارة دقاشانيك موسى موسى ويلخيري عاتي بن فريد عيسى وحي وكهل لكري وح صواف تري وكهل لدقال كشري وراء يرو وصو صاري إذا بدا غرف ويسي سواها بيني ويسي سو ديارينيين ورا عالم كوحا ماشا كان عاي انت إلاك تحي ساسد بوكو ودفرنيا ساتا لايد بانا لغو داوانيا ساتا لايد بانا لغو داوانيا وعي كمي تاي ساكن هادو هادو موسى عقلي لي هكو وطوغن اياد كو كتا تريبا دا انتا لي باد بيان كشاكت وايسي سواها بيني ودا دي بو كلو مي ورمو اوغي يلا سعانو انتا كيلو متيري سو ترا والا يغان نوا ايدي كيلو متير وحا اللالي يالي meel walba wax yaalo waa la arkaa dagaalku markuu bilowday iyo markuu dhamaaday halkii la isla gaareen caalamku waa arkaa war waxa soo kale nimanka maamul dawladda sheeganaya ee sidaa uu koodi gaashaan u yahay qalala yaabay waxa uu ku hadlayo warbeenta laga daayo shacabka maada koobaad ee marabaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa baahda saxaafadda Soomaaliyeed ولو يدبد بميل توكتو انتي هلغن كاسي سعودي اس تاغت ساغالكا بلو دهي عندي كا قيب قادتي اي اسكول كايي غرب تاغتي هداي تاهي صحافده غوبلده اس اس سي انتي كا قيب قادتي هداي تاهي انت هيل ولال هداي تاهي انت سومااليد الهي با مهدنا وا امهدنا دغال كاس سعودي وحان امهدنا قيا ما الهي با مهدنا oo aan xusuusinayaa bulshada gobolada SSE beesha dhexe siyaasiyiintii ama xilha hayo ama yuu xil hayne waxa sida xaq ah uga hadlay Jaamac Shabeel iyo xildhibaan Axmed Khaliif oo ognahay iyaga